Abdirahman Ahmed Ali oo sheegay inuu ka mid yahay saraakiisha xisbiga talada dalka hayay kulmiye oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka Star waxa uu markuu go'reysay jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray Professor Ismaaciil Hurrabuuba oo isaguna ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana hadaladiisi ka mid ahaa media kaliye waxa maanta isoo kiciyay aan doonayo halkeen in yar sharaxaad ka bixiyo amaba aan saxo siyaasi Ismaaciil Mahdi Buba oo runtii nin marka age-ka iyo khibrada siyaasadeed balaga hadlayo loodan karo waraaga de Soomaalida siyaasintooda ku jira xogay waxaad moodaayeen muddadii badnayd ee uu ka maqnaa siyaasadda Soomaaliland ay iskaga yaacday taariikhdii ay soo martay dimuqraadiyadda Soomaaliland iyo asxaabteedu taa markaan leeyahay waxaan uga jeedaa waxa uu yiri Ismaaciil madaxweyne Ibraahim Maxamed Ibraahim Ciigal ayaa u sababahay in laba xisbi oo isku beela ma jecelin inuu afka aan beesha ku ballaariyo waayo ma aha siyaasadin riir hebel la yiraahdo si cad ayaa in Ciigal baa ahaa sabab halkaan waan saxayaa in Ciigal wuxuu sameeyay distoorka wuxuu sameeyay xeerarka ay ku dhisan yihiin asxaabtu iyo golayaashu laakiin horta wax doorasho iyo tartan doorasho ma qabanin sida lagu dirsan yahay geeridiisii ka bacdi markii uu noqday mudane daar riyaalka madaxweynaha wuxuu qabtay tartanka ururada iyo golayaasha deegaanka oo ay ku soo baxeen saddexdii xisbi ee udub oo sameeyay Maxamed Ibraahim Ciigal oo naxariisto iyo kulmiye oo gudoomiye ka ahaa siilaayo oo waliba ka dambeeyey geeridii Ibraahim Ciigal iyo ucid oo uu ka ahaa gudoomiye iyo musharaxba injineer Faisal Waraab. Taariikhda waxaan is leeyahay dee laguma eedayn karo ninkii dhintay inuu sameeyey manay samaysmin xisbiya isku beele sideedii muuqata saddexda xisbi midna midna beel maahayn. Haddii la beel la sheegayo oo dee laahdo gobol xisbiga Udub Ibn Ciigal baa sameeyey wuxuu ka soo jeeday gobolka Saaxil siilaayeen la yiraahdo lagu calaamadiyo wuxuu ka soo jeeday bariga Burco Faisalla uu noqdo koonfurta Hargeysa markaana shaqo isku ma laha oo haddii la laba la isku eedeynaya dee Saaxil iyo imka Water la isku eedeynaya iyo bariga Burce dee qoladaas ay taasi challenge ku noqonaysa. Talabada waxa weeye aan ma garanaysaa qaadan kari waayey dadku wuu isqabtaa siyaasadda waa la isku qabtaa waa la ficiltamaa laakiin ficiltakaas wuxuu ku hadhaa inta la nool yahay dhaqanna nooma aha siyaasadda leh nooma aha in geerida ka bacdi la isweeraro beelnimadu xisbiyada waxba ma tartay waxba yeesha. Waxaan is leeyahay haddii xisbigii wadani ay beelnimo wax yeeshay Ismaaciil ninkii ugu horreeyey ee siyaasi afkiisa beel ku ballaariya ee halkan yimaada ee xisbiga ugu ololeeyo taas aad tusaale ugu filan xisbina beel ma soo saari karto beelina eed kuma laha inay xisbi soo saarto beelina eed kuma laha inay xisbi soo saari kari weydo taas waa maasan tahay Professor Buba maxay tahay waa siyaasir ku cadaaya ee wareysigu bixiyey wuxuu ku sheegay in dalku hadda xaalad adag wajahayo oo kamid ah sarkaalka ciidanka qaranka Soomaaliland dhawaan goostay iyo arrimo kale oo arbaabay adiguna waxa tahay sarkaal ka tirsan xisbiga muxaafidka kulmiye hadda talada haya adigu arrimahaasi uu siyaasigu sheegay taliyuhu ku jiree arrimaha badan ee cadaadiska dalka uu ku tilmaamay ma la qabtaa? Maya anigu lama qabo sida uu dhigayo hadalka lama qabo xaaladaha adag dee waxaynu u sameynay doorashadeenu u dooranay madaxweynuhu fadhiyo hawl fudud ma ahayn inuu shaqada qabto oo wixii markaa jiray iyo wax soo kordhaba ka shaqeeyo ayaynu u dooranay waxay la tahay dawladdu in amniga dalka iyada wax saaran waa inay dadaashay kariskii sababay inuu caro kale dee ciidankii qaranka ka goosto way xalishay. Jisamed Ali Ahmed Star TV Hargeysa.